wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay dhameystireen siyaasadda guud ee maaliyadda dalka isagoona wasiirku sheegay inay gacanta ku hayaan diyaarinta waji cusub ee miisaaniyadda qaranka sanadka soo socda 2019ka waxaanu wasiirku sheegay oo kale inay beddeleen habkii hore ee lagu diyaarin jiray miisaaniyadda qaranka maanta waxa farxad ah inaan muddo soo wadnay diyaarinta iyo samaynta iyo falanqaynta siyaasadda miisaaniyadda iyo hay'adaha dawladda ciidamada kala duwan jamciyadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka iyagana aan la falanqaynay miisaaniyadda diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda 80% waanu dhameynay 20% oo kaliya ayaa noo haray sidoo kale waxaan barbar wadnay oo dhinac socotay in miisaaniyadii qaranka diyaarintiisu ay socoto waxa muhiimad gaar leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyadeena aan rajaynayno sidii aan u doorasnay inay soo baxdo sanadka miisaaniyadeena waxay kaga duwantahay miisaaniyadii hore waxa leedahay budget ceiling waxa weeye kharashaadka hawl socodsiinta oo la xadiday isla markaana hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso looga dhigay shaqadooda inay noqoto inay iyagu soo qoondaystaan inta ay noqonayso oo totalka guud ama wadarta guudun aanay dhaafin miisaaniyadda waxa farxad noo ah inaan dhinac wadayno inaannu samayno budget preparation module oo aan ku diyaarinayno sida dadku la wada socdaan inihii dambe waxa si rasmi ah aan ugu shaqeynaynay FMIS ama Somaliland Financial Management Information System barnaamijyada iswada ee maamulka maaliyadda annagoo hore ugu dhaqaajinay kharash bixinta iyo dakhliga sidoo kale kuwadna imaka inaan ku diiwaangelino hantida isla markaana imakana aan ku diyaarinayno miisaaniyadda qaranka waxa aad iyo aad farxadii ah in aan soo saarnay priorities-ki ama mudnaanshaha miisaaniyadda qaranka doorkan siyaasadda miisaaniyadda halkii xoogga saarayso annagoo kasoo dheeganay qorshaha horumarinta labaad ee qaranka guddida siyaasadda miisaaniyaddu kasoo dheeganay buugii xisbiga kulmiye ee aan doorashada ku galay annagoo kasoo dheeganay talooyinkii iyo soo jeedimihii madaxweynuhu noo soo jeediyay annagoo ka duuleyna Millennium Development Goals-ka adduunyada ay isticmaasho iyo Sustainable Development Goals-ka in aanu soo saarnay mudnaanshiyaha waxyaabaha miisaaniyadda qaranka iyo siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2019-ku ay siinayso mudnaanta. Dowladda maaliyadda waxay inta dambe aad ugu mashquulsanayd inay isdiyaariso qorshaha 4 sano ee soo socda ee wasaaradda maaliyaddu ku dhaqmi doonto. Sidoo kale waxaan diyaarinaynaa macroeconomic policy siyaasadda guud ee dalka oo cross-cutting ah oo wasaaradda iyo hay'adaha dawladda gelaysa waxaan doonaynaa nidaamkii gacan ku shaqeynta ahaa hadii eeba idmo waa ka guureyna intii ugu dambeysay baanu ku jirnaa waxaanu u guurnay nidaamada iswada waxaan aad iyo aad uga codsanayaa baarlamaanka oo si fiican aan u wada shaqeyno gaahinta guud ee dhaqaalaha in iyaguna gacan buuxda arrimaha naga siin hirgelintooda sidoo kale miisaaniyadu waxay kaga duwantahay miisaaniyadii hore waa markii koowaad aan isticmaalayno charts of accounting ama sumadda caalamiga ah ee kharash iyo dakhliba oo taasoo maxaan ku dhahday khubarada wasaaradda maaliyadda iyo cidda taageerta ee World Bank tahay oo ah International Monetary Fund standard-ka charts of accounting-ka dunida laga isticmaalo markii koowaad ee si rasmi ah aan isticmaalayno marka waxaan oran karaa miisaaniyadda maanta aan diyaarinayno waxay la mid tahay si dhameystiran miisaaniyadaha dalalka jaarka ah iyo adduunyada iyo kuwa horumaray ay diyaarsadaan habraacyadoodii iyo sumadahoodii oo dhan bay leedahay waxa muhiimad gaar leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyadeena aan rajaynayno sidii aan u doorasnay inay soo baxdo anigoo codsi dheer u diraya dhammaan shacabweynaha kala duwan Jamhuuriyadda Soomaaliland inay cashuurta iska soo bixiyaan saraakiisha iyo madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee ku mashquulsan isla markaana hawshoodu ay tahay inay ururiyaan dakhliga inay gacan buuxda ay siiyaan. Saamiye Maxamed Xirsi, Star TV, magaalada Hargeysa.